بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن دقي استيال كسو دوادا برنامج كبيان او تضبات كيبا ادماني كجمعها كدقي ستان اذا عاد الشبالي برامج كبيان او احمد كارلو قاضي الرأي بلشدة اي كو ادن النبادة اي عقبادها كو قدا من حقيقين تادا ايان حال قدس دحاد وحان كو ايجي دونا دالن يرادا كبر بردقالنتا الشباب اي كو سوسو ديبا الدولد فدراك الصوماليا ماانتا او تاريخ دو كو بايغنتهاي سيديدا بيشا سغالاد سند اللابد كون سدح لباطنكا برامج وحان مرتكو حسن قيدو او قبير كو ارمها وعي قلنتا iyo dib u midaynta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan sidoo kale idin la wadaagi doonaa dhageystayaal wareysi lala yeeshay mid ka mid ah dhalinyarada ka soo goostay Al Shabaab ka oo haatan ku jira xarun dhaqan celin oo ku taala deegaanada maamulka Galmudug su'aasha maanta miiska noo saaran waxay noqonaysaa maxaa la gudboon dhalinyarada u dagaalanta Al Shabaab hadaba dhageystay amaan raahdo dhageysta waliba oo aragtidiisa loo arkaa inay tahay dhaxalgal waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarin lacageed hadaba dhageystay waa in aad qorataa aragtidaada si ay u noqoto mid dhal gal ah su'aasha maanta miiska noo saaran aan ku celiyo qaybaha dambe ama qaybaha dhexba dhageystayaasha waxaan u ogolaan doonaa in ay barnaamijka naga qayb qaataan ayadoona aragtidooda ay ku cabiri doonaan su'aasha ah maxaa la gudboon dhalinyarta u dagaalanta Al Shabaab dhageysto waliba oo aragtidiisa ku cabiray su'aashaas loona arka aragtidiisa inay tahay mid dhal gal ah waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarin lacageed hadaba barnaamijka waxaan ku bilaawaynaa wareysi lala yeeshay mid ka mid ah dhalinyarada ka soo goostay Al Shabaab ka oo haatan lagu dhaqan celinayo xiro ku taal magaalada Dhuusamareeb ee xarunta waa maamulkaasi Galmudug magacaygu saddexan waa Axmed Shariif Cali maxaad qaban jirtay Axmed markii aad ka tirsaneed Al Shabaab Al Shabaab dhahdani aan iskir diblaanska ahay dhahdani iskuna dhibaato Axmed waxa iga sheekaysaa asalkaadii iyo noloshaadii ka hor inta aadan ku biirin
oo aadan xubin ka noqon al shabaab asalkii hore waxaan iska arday iska bartay dugsi maadi iyo diini bartaahay anoo ilmo yaryar markaa mid awoogayaan u tashkili kidoo dhahay lacag ay leeyeen waa taajiridin ururkan u shaqeeyo anoo ilmo yar askaan sidoo askar aanow markiina wixii waaweyna markii wixii ay u tashkiliye markaa hore goorma ayaa ku soo biirtay al shabaab arshaa waxa ku biiray 2020kii maxay ahayd sababaha aad ugu biirtay kooxda al shabaab axmedow sababta ugu biiray ahayd waa lagu tashkiliyay aniga jaclaan in aan qowmaysahayn tashkiil oo been lacag been nolosha sheegay saasan u raac dirtid axmedow ma jiraan xaqiiqooyin ama dhibaatooyin aad kala kulantay muddadii aad ka tirsaneed mise markii aad ku biirtay al shabaab sida xaaladaadu nololeed ay ahayd xaaladaadu bulsho mid dhaqaale mid fikir ficilada kooxda dhabta ah kuwaasi oo bulshadu yacni ka daboolan oo aysan ka warqabin faahfaahin ku saabsan waa jiraan dhibaatooyin badan aan kala kulmay inkastaan aan soo koobi karin wax yaran ka taaba dhibaatooyinka kale aan kala kulmay waxaa ka mid ah in aad waalidka la hadli karin oo aniga intaas aan ku jiray waalidkii intaa la hadlo wax yar oo kooban mid kale cabsiyaal fara badan cunno la'aan rafaad daawo la'aan rafaad badan aa loo maraa meesha waa meel noloshiidu ay adag tahay kulli qofkii taga arki kara ilada kooxda ee dhabta ah ee bulshada ka dahsoon wax manoo sheegi kartaa aad oo noo qodobeynaya 1 iyo 2 ficiladii ay ku iskala dhaqmaan wayna dhexdooda dis naxariis is dhex oolin oo ninkii wax yar sameeyo madaxa laga jaraayo kii asagoo soo dhumar waxa dowladda lagu qabto sidoo kale ciidan kurtis lagu qalaayo wax oo naxariis is dhex oolin oo biri markaa dhaawacanto qor akaanti ka dulqaataan kaatigeeda dhaawaca oo wax daryeel aad ku helin dhexdooda yaa kugu dhaliyay ama kugula taliyay in aad ka soo goosato al-shabaab inaan ka soo goosto al-shabaab waxa ugu dhaliyay hooyaday ayadoo hooyaday dhaaday kadibna bulshadii dhammeed oo dagaal xaggeed aan kala kulmay kadib saasaan uga haray hooyadan u badan waxay markasta ugu tashkili jireen ka haro waa taa kaasi wuxuu ahaa axmed oo horey uga mid ahaa ururka al-shabaab balse ka soo goosay haatanna ku jira xero dhaqan celin oo ku taala deegaanada maamulkaasi ee galmudug markana aan soo qabto wareysi aan la yeelanay xasan geedow oo khabiir ku ah arrimaha wacyigelinta iyo dib u midaynta dhalinyarada soomaaliyeed marka hore ku soo dhawow barnaamijka bayaan wahaag waa ku dhowahay barnaamijka bayaan si kooban ma noogu sharaxi kartaa habka ugu fudud ay isu soo dhiibi karaan dhalinyarada ka dhinac dagaalanta al-shabaab waa hagaag sida ugu fudud ay isu soo dhiibi karaan dhalinyarta soomaaliyeed ee weli ka barbar dagaalamaysa kooxaha nabadiidka ama khawaarijta markii aan ka jawaabo su-aashaas sidaan ognahayba waxaa jira hay-ado ku shuqul leh iyagu isu soo dhiibitaanka iyo xarumaha dhaqan celinta hay-adahaasi waxay baraha bulshada ku baahiyaaniin lambaro gaaban kuwaasoo ay sheegeen in lagu wici karo si lacag la-aan ah ama free ah marka talada ama anigu aan halkan ka soo jeedinayo ama fikraddaydu waxay tahay cid kasta oo kamid ah hadda ama lug ku leh ama la joogta kooxaha khawaarijta ah danaynaysana inay soo goosato inay ka baaraaniin lambarka gaaban inay ka baaraaniin miidiyaha sida barta facebooka youtubeka telegramka iyo wixii lamid ah maadaama aad tahay shaqsi fursad u helay in uu la kulmo dhalinyarada ka soo goosto al-shabaab maxaad nooga sheegi kartaa qaabka loola dhaqmo markii ay isa soo dhiibaan waxay noo sheegeen dhalinyarta soomaaliyeed ee ka soo goosatay isna soo dhiibay ka soo goostay kooxaha khawaarijta isna soo dhiibay ciidamada xoogga dalka yimina xarumaha soo gaaray xarumaha dhaqan celinta waxay noo sheegeen inay si wanaagsan loola dhaqmay bini aadamtinimo leh muslimtinimo leh eheltinimo leh iyagoo markaas lagala tacaalay lagana caawiyey duruufihii ka muuqday dhafoorkooda hadday tahay caafimaad darro hadday tahay baahi hadday tahay busaarad si wanaagsan loola dhaqmay waxayna halkaas ka arkeen ama dareenkoodii uu aad iyo aad u kacay markay arkeen dadkii ay xabadda ku ridayeen qoriga iyo qaraxa la hortaagnaayeen oo si walaaltinimo muslimtinimo leh usoo dhaweeyey daryeelna u fidiyey aad iyo aad ayay dhaheen oo aad iyo aad ayay noqotay wax ay qaadan waayeen ama magaranaysaa ay aad uga
lif sheegteen qaabka loo soo dhaweeyay een waraysiyo badan aan sameeyneen waxaan ogaanay een dadka kan is soo dhiibayaasha ah inay yihiin dad aad iyo aad magaraysay u duruufaysan u dhibaataysan meesha ay joogeen iyo magaraysay gruupka ay ka mid ahaayeen inay aad iyo aad ugu dhaxdulmanaayeen een kohorna xilliga ay soo dhiibeen kohorna ay rabeen inay soo dhiibaan laakiin dantu uma saamixi weyday adeegyo noocee ah ayay kuwa ka soo goosta al-shabaab ka helaan goobaha lagu dhaqan celiyo soo dhiibayaashu waxay ka helaaniin goobaha lagu dhaqan celiyo waxay ka helaan waxbarasho ee buuxda waxbarashadaas oo isugu jirta waxbarashada qaybta hoose sida barashada farta soomaaliga qorida iyo akhrinta quraanka kariimka ah tafsiir iyo akhrisba sidoo kale wacyigelin iyo casharro wacyigelin ah oo si joogto ah u socda sidoo kale luqadaha sida ingiriiska carabiga iyo xisaabta sidoo kale iyana waxay aad iyo aad uga faa'iideystaan farsamooyinka gacanta sida samaynta aqalada miisaska kuraasta iyo sariiraha sidoo kale hagaajinta baabuurta sidoo kale makaanik aad iyo aad ayay uga faa'iideystaaniin sidoo kale meeshaas waxaa diyaar ugu ah oo ay ka helaaniin hoy fiican caafimaadkooda oo la daryeelo waxbarashadooda oo magaranaysaayey iyo howlahooda oo dhan oo sida ugu wanaagsan loo hormariyo waxay casharo wacyigelin oo si joogto ah loo siiyo sidoo kale waxay la xiriiraaniin ehelkooda in lala xiriirsiiyo qaybtood ama magaranaysaayey ciddii markaas ehelkoodu meesha ka dhowdahay inay ehelkoodu soo booqdaan iyaguna ay booqan karaaniin oo kale marka faa'iidooyin badan oo aan la soo koobi karin oo dadka soo goostayaasha boqolkiiba boqol ay ku qanacsan yihiin ayay ku haystaaniin xarumaha dhaqan celinta ugu dambeyn maxaad kula talin lahayd dhalinyarada weli ka barbar dagaalamaysa al-shabaab ugu dambeyntii fariintaan u diray dhalinyarada soomaaliyeed ee weli ka barbar dagaalamaysa kooxaha khawaarijta ah waxay tahay maanta waxaad haysataaniin fursad dahabi ah fursadaasoo idinku deeqday ummadda soomaaliyeed muslimiinta ah iyo dowladda soomaaliyeed taasoo ah in laydin ogolaaday ama laydin fidiyey cafis ku soo noqon kartaaniin dibna ula midoobi kadhaaniin bulshadiinii aada shalay ka baxdeen qofka bini-aadankana wuu qaldamaa laakiin qofku qalad kama samaysna qaladkana waxaa kaa mayri kara oo keliya aada samaysid waa adigoo soo waantooba soo hanuunsaba qaladkii aada shalo samaysayna sax waa ku bedela wanaag ku bedela marka dhalinyarada soomaaliyeed waxaan leeyahay ka faa'iideysta fursadan iyo idin dhaafin dib ugu soo noqda bulshadiinii dib uga qayb qaata dhismaha dalkiina nabadda iyo xasiloonida saas ayaan leeyahay waxaana rajaynayaa in badan in badan iyo in badan ay waanada qaataaniin ilaahayna soo hanuuniyo waa tahay dhegeystayaal halkan aan kaga gudubno wareysigii xasan geedow waxaan markaan isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka ka oo dhegeystayaashu ay awood u yeelan karaan in ay nagala qayb qaataan barnaamijka dhegeystayaashu maanta waxa ay ra'yig marka hore dhegeystayaashu waxa ay soo wici karaan si ra'yigooda ay ugu cabiraan su-aasha miiska noo saaran taleefanka lambarkiisu yahay eber 69 96 22 22 dhegeystayaashu waxa ay soo wici karaan taleefanka lambarkiisu yahay eber 69 96 22 22 su-aasha ay aragtidooda ku cabirayaan ee maanta miiska noo saarana waxay tahay maxaa la gudboon dhalinyarada u dagaalanta al-shabaab maadaama shalay war ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya lagu sheegay in 107 xubnood oo ay ku jiraan dhalinyaro ay isaga soo baxeen al-shabaab islamarkaana ay isu soo dhiibeen dowladda waxaana taa keenta baa la yiri dagaal ka socda gobolada dhexe ee dalka haddaba dhageysta su-aasha maanta miiska noo saaran waxay tahay maxaa la gudboon dhalinyarada haatan u dagaalamaysa al-shabaab si aragtidaada aada su-aashaasi uga cabirto waxaad naga soo wici kartaa taleefanka lambarkiisu yahay eber 69 96 22 22 dhageysto weliba oo loo arko in aragtidiisa ay tahay mid dhaxalgala wuxuu ku guuleysan doonaa abaalmarin lacageed haddii ay baydmo
وتحية لجيستها وهو رأي قد كوتشرا عن صاقبت هلاو لجيست مغلي على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجا يا ديجان كأن غصا وعيز مجا يقوى مهدي حتى ودك ماذا خضم كوعلي مجا مهدي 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 دك ماذا خضم مهدي محا كورعة مهدي محمد أحمد مهدي محمد أي سؤال ش ميز كان نصار هدي على الله صعود تعرف تدا هذا هذه ياد سؤال شو الله صعود وأنا كريم محمد علني فرانك يحاول يعتبر سؤال شيء إذا دار وجوده قلو وجوله قلو وتعال سؤال شو الصعود نسيده محل قدون لأن يرد كبر برتق على مستقواريت وحن سلي عرقت إذا دا كدي تورتا لأن يردو ما دابع سنورل يود وح نورل عايز كوه هيسن ina isoo diiban iskuulo diiban dawladooda si ay ugu badbaadaan daryeelna u helaan deerafaadka ee dawlaanta iyo meesha waxa ka jira iyo nool aanta iyo dilka iyo gumeysiga ka jira ay ugu badbaadaan waxaan leeyahay aniga isku soo diiban dawladooda ayay ka helayaan daryeel waxbarasho iyo nool fiican oo meesha nool kuma jirto oo meel rafaada waxa waa deewaalidkood laba hadli karaan gumeysiga lagu haysta walaalkood kale bilaayaan isu qarxinayaan nar narna waa ku galaayaan waxa waa markay dilaa qof walaalkood isku qaxayaan adduunkiina waa ku seegeen aqraar nool kuma haystaan marka waxaan leeyahay ku soo koobaya ay isku soo dhiibaan dawladooda sidii ugu badbaadaan dhibaatooyada iyo nool xumada meesha taal aad uma astaan mahdi Hello, dagaist. Magacaygu waa Cabdi Cali, shirka degmada Hodan. Cabdi Xamiid miya magaca? Cabdi Cali Maxamed. Bal aragtidaada su'aasha miiska noo saaran. Inu aragtida waxa ay la tahay nimanka dhalinyarada awalan horta inay maado waxaanu aqiskaas oo magaca ku celiyo mid labaad dadkaas inay eelkoodi la xariiraan oo dadkii qaraabadoodii iyo dadkoodi ay wacaan siday sidii barnaamijkaas ay waqti bixi lahaayeen ay eelka u maraan oo qof ay u leeyahay kulli dadka saasan ku jira intaasan ku dadeelaa waata waxa dhageysanaysan barnaamijka bayaan bal markana dhageystaha khadka ku jira hello dhageyst naxariis hello salaam magaci deegaanka waa abdi umar oo joogay degmada dhulli abdi umar bal hadii aad la socoto su'aasha aragtidaada gudagal waxa jeeyay dhalinyarada waxay soo qaban qaadan karaan inay soo baxaan qabaadidka ee hadii ay qaldameen wala tan haya muddo maalmeed inay soo fiiraan soo qaban muqaddam wa allah inay sidii dan dawladooda ee naxariis leedahay waata hello dhageyst assalaamu alaykum barakaatuh alaykum salaam magac iyo deegaanka wa ahmanuur oo kaalinta hadlaya degmada Kaaraan aniga ay ahaanteedu waxaan dhilaa dhalinyarada dagaalamaysta kooxda Al-Shabaab dhalinyaro waxa tiin Soomaali waxa tiin ubadkii dalka lahaa waxa dilaysaan waa Soomaali waxa idin dilayna waa Soomaali dhimirkiina midin siin waayay maxaa qaldoon maxaa saxan intaas sano aad dagaal iyo waxa lagu jiraa dhibaato dawladdiina aamina isa soo dhiiba dawlad la'aan waxa dhaan dawlad xun waxa dhaanta dawlad la'aan dalka iyo dadka idin rabo dawladdiina isku soo dhiiba waana dhisteen waxa waa waxaan idin dhihilaa amni si loo helo dawlad isku soo dhiiba inshaallah wali waxa dhageysanaysan barnaamijka bayaan dhageysto waliba oo loo arkay aragtidiisa mid dhaxal gala
taa oo ku aadan su'aasha maanta miiska noo saaran waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarin lacageed bal lagaystaha qadka ku jira laa u dhageysta halo assalaamu alaykum alaykum assalaam waraxma magaca iyo deegaanka xalay yiraahdaa faadumo maxamed faadumo aragtidaada ku aadan su'aasha miiska noo saaran aniga horta waxaan joogi jiray meel ay ka taliyaan meel ay ka taliyaan aan joogi jiro hadda kasoo qaxay laan waayeel ahaan ahay waxa soo qaada khiiradaas oo dhalinyarada lala talinaayo waxaan kula tali lahaay horta aniga 80 jir aan ahay markaan ka hadlo aniga iyaga ayaan la joogi jiray haddaan kasoo qaxay ma garatay waa gartay waxaan kula tali lahaay wiilashayda la marin habaabiyey oo si daran si qabdal qaab daran diinta loo taansiiyey oo la yihi haddaad walaalkiin dhishiin jannad ku galaydiin inay intay goor goortahay oo isan iyagu ehel aakhiro noqon oo isan ehel naaraad noqon oo isan ehel walaalkii dilo noqon inay hadda kasoo hanuunaan oo ilaahay ay baryaan oo dowladda isu soo dhiibaan oo islaamka cabsi dal ka dalbadaan oo maxay aheeday ay islaamkooda kusoo darmaan nimankaas niman aad u xun waaye anigaa la joogi jiray aniga ii baraanbur dhihi jireen xoogaan ugu baraanbur jira masaajidee dhexdeeda ku baraanbur dhihi jireen ma garas waa garta masaajidka dhexdiisa ku baraanbur jira masaajidka dhexdeeda qoran halka la iga hayo sidaas darteed waxaan dhihi lahay ayagana si xun wax loo fahamsiiyey waxay aheeday kuwa kale waaweyno waa fahamsan yihiin diinta qaldan waxaan dhihi lahay midka yar iyo midka weynba hooyooyina dhalay ku gablamay ku gacan helay ku diintoodii iyo dalkoodii ay ka tageen diinkale fahamsiiyeen ilaahay ha hanuuniyo waxaan dhihi lahaa isu soo dhiibeen dowladooda waa tahay maama faadumo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa wicitaankaaga bal dhegeystaha xiga ee khadka ku jira halow dhegeysta waa salaama asalaamu calaykum alaykum salaam waal magaca iyo deegaanka kirimaxanaasnadkinley ku cili magaca kirimaxanaasna degmada dirkinley okay sakriye bal aragtidaada niga aragtide waxay uraadan tahay nimankaas waa niman yarya nimankaas waa la sakriye qadka ayaa ka go-ay waa ka xunnahay waxaan rajeynaa inuu dib ugu soo laaban doono haddii abeedmo bal markaana farsamada waa tahay weli waxaa dhegeysanaysaan barnaamijka bayaan oo aan uga hadlayna maanta amaba aan dhegeystayaasha ugu soo gudbinay su-aal taa oo ah maxaa la gudboon dhalinyarada u dagaalanta al-shabaab su-aashan dhegeystayaashu waxay awood u leeyihiin in ay soo wacaan telefoonka lambarkiisu yahay eber 6 9 9 6 2 2 si ay aragtidoodu cabiraan dhegeysto weliba oo loo arkay in aragtidiisu ay tahay mid dhexalgala oona ka turjumaysa oona ku aadanaa irahda su-aasha waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarin lacageed haddaba dhegeyste su-aal aragtidaada qoro si ay u noqoto mid dhexalgalah aadna unoqoto uga mid noqoto guuleystayaasha bal dhegeystaha khadka ku jira halow dhegeyste asalaamu calaykum calaykum asalaam magac iyo deegaanka magacii waa cabdulaahi cali deegaanka hodan cabdulaahi bal haddii aad la socotay su-aasha aragtidaada barnaamijka ka socday runtii barnaamijka madaxweynaha khayr allah siiya dhalinyaradaas u fihiyey cabdi dhalinyarada soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina isku soo dhiiba dad nin jecel awoodda iyo kartida aad ugula dagaalamaysaan dadkiina soomaaliyeed aad ku leynaysaan dalkiina ugu dagaalama meel fiican ku gaarsiiya insha allah waxaa rajeynayaa dhalinyarada inuu fariinteeda gaarto ayna insha allah tacaala isoo dhiibaan waa tahay dhegeystaha xiga ee khadka ku jira halow dhegeyste asalaamu calaykum calaykum asalaam magaca iyo deegaanka magac ilyaas axmed isaaim guddoomiyii hore ee degmada barcad
إلياس هاي بل هدي على سعد سؤاشة أركت هذا تأكدي يعني وحدي لاي سودي بانو وتقلدنا يا لغومرين هبابي أو لوتسي دولتنا وحدي لاي لفتر كيرا إذا لفتر كيرا كتبتو قدف كأح تستور أو إذا لفتر كيرا دين تا أو قصد إنتا صندي لا إيوني سودي بانو واكبح واتا dagaysanaysaan barnaamijka bayaan oo ah mid kor loogu qaadayo ra'yiga bulshada ee ku aadan nabadda iyo caqabadaha ku gadaaman xaqiijinteeda waana halqadii saddexaad maanta aan ka oo ku soo qaadanay ama aan dhageysiyaasha ugu soo bandhignay su'aal ku aadan maxaa la gudboon dhalinyarada u dagaalanta al-shabaab maadaama shalay bayaan ka soo baxay dawladda federaalka lagu sheegay in 107 ka mid ah al-shabaab ay soo dhiibeen dawladda hadaba maxaa la gudboon dhalinyarta u dagaalamaysa wali al-shabaab waa su'aasha maanta miiska noo saaran ay dhageysiyaashu ku cabir karaan ra'yigooda dhageysto waliba oo loo arko in ra'yigiisu uu yahay mid dhalgalana waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarin lacageed dhageysiyaashu waxa ay si toosa u soo wici karaan taleefanka lambarkiisu yahay 06969622 hadii aan ku celiyo 06969622 waa taleefanka ay soo wici karaan dhageysiyaasha hadaba dhageystaha qadka ku jira hallo dhageystay السلام عليكم. عليكم السلام. ما قاعد يا ديجانك؟ أيوه عمر أحد من الدمية الشبي. عمر بالعركة هذا. أنا أبغى أحصل على هذا من هذا طفل شبي اللي في سان فرانسيسكو. And هذا كله عن دولته بقى مركي دولي لأن من هذا سان فرانسيسكو. إنت أنا كده أنت كمان جيني تحسنا كذا كذا سين وحصل برا. And أخي عال أخي عال تابي عال دكان تابي عال بل دغيستها خدك كجران فرصت سي الاو دغيست اي ولا ما قاعد يا ديغانك وا محمد طاهر حسن قاتو عاي دغمده هدان محمد بل ارقتيدادا ارقتيدي ولا لو حواي وحا لوغه بخي كرا دلميره سومالي وقت فكران فكر كان قلبان ان علماد استاغان او لو سميو سميو وزاردين كو قاف كلان تي كادو لو عي بريد دوبا لو سمياي كاي علماء لو سمياي دليلها كتبحدي او كسو فكتل داو سيو كلن دوبيد لو قفتو واخ اي كو دغال سمايان او كلا نينكا نينكي سلو بربر ديو الا سوبر كو فكر دينيا قوري كليا لو ما تو بخي كرا او وتا غوت قار كل حد كتل اي انت له ماركا وا عبك سيي سوي دوله بنايا سمايا ان labdoonisiin muhaadarooyin loo qabto lagu doonisiinay waxay ku dagaalamayaan la soo fikir ka horta ku dagaalamayaan soo bandhigo wari qaar baa umada Soomaali ka farsoon arkayna ay ku dhahay madaxdu xaynaa la arkay ma aha laakiin wax badan ayaa ka farsoon oo qorshe ku qorsoon xabaayanka ilaada ku wala qabtay soo bandhiga ayaa kuma filna in sidda aan la soo bandhigo sidda ka caa ee culimada muhaadarooyin ka qabtaan si culimada kale marka waa saad وتحدي هذا ما زمان ايه
dhageystaha kale ee qadka ku jira. Halo dhageystaha. Halo. Magaca iyo deegaanka? Magaca waa degmada deegaanka degmada Kaaraan. Magacana waa Axmed Kaafi. Axmed, bal aragtidaada. Aragtidaydu waxaan soo walaal nimankaas waxaan dareen oo ahayn inay soo dhiibaan horta malaha fahmi. Dhalinyarada waxay qabaan cabsi badan meesha islamada qabaan fikirka maartana xagarnimada. Waxay ka baqayaan kuwa ka waaweyn maartana mas-uuliyiinta kuwaas ayaa gadaal ka taagan. Waxaan qabaa si walba iyo dariiq walba ay soo mari karaan inay dowladooda ay isu soo dhiibaan oo shacabkooda ay badbaadiyaan oo noloshooda ay badbaadiyaan ay ka tooba keenaan fikirkaas maartana ay ku hoggaaminayaan ay dadka ay ku shidayaan. Waa wiilasheena waxa meesha ku leecanaya. Labada dhinacba waxa waaye waa Soomaali ayaga la xasuubo haya ka tooba keenaan dadkooda dhinac ka raacan. Dowladana gacmo furan ha ku soo dhaweyso, wacyigelin ha u samayso, culimada ha istaagaan. Nimankaas ina fayraskaas maskaxda ku baahay oo kan farka in laga tirtiro mooge wax kaloo maarkana ay ku nadiifsanaanayaan malaha. Marka waxaan qabaa fikir ah in si wanaagsan loola tacaamulo. Waa dhalinyaradeenni, waa ilmaheenoo la qalday si wanaagsan maarkana ha lagu soo dhaweeyo. Waa hadda xaaladu waxay taagan yihiin oo quus ay taagan yihiin. Kuwa dabana kuwa soo dhiibana waa ku faraxsanaa, kuwa dabanayna sidaasoo kale ay ku daysaan inshaallah. Sidaas rajeynaya. Waa taada mastam Axmed. Wali waxaad dhageysanaysaan barnaamijka Bayaan, bal markan aan soo qabta dhageystaha qadka ku jira. Hallo dhageyste. Magaca ku cilaah? Axmed. Axmed, bal aragtidaada. Waxaan leeyahay dadkaas waa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay in ay meesha laga soo saaro. Ani waxaan ku talin lahaa in ay tartiib ah ay u sameyso guddi oo u shitaaran in ay dhalinyaradu ay usoo dhaqan celiyaan ilaa. Laakiin waxaa ka sii mugan in ay culimadu sii dhiibaan Hello, dhageyste. Assalaamu alaykum. Wa alaykum salaam. Magaca iyo deegaanka? Abdirahmaan Ali baa hadalkaan degnaa walaal. Abdirahmaan, bal aragtidaada. Aniga waxa aragtidaydu waxaan ku soo dhameynayaa wuxuu waa fikirka talinka inay dawladda soo dhaweyso oo culimadiinka meel walba la dhigo, dhalinyarada la qabtay la wacyi geliyo, fikirkii macnaha loo sheegay laga ansixiyo, loo sheego la baraarujiyo, ma garad? Marka sidaas ay ku habboon tahay oo wax lagu wadi karaa, lagu wanaaji karaa in masaajidada, dugsi qur-aanka, meel walba waxbarashada in laga wacyigeliyo, raggaas marka isoo dhiibaana si fiican loo soo dhaweeyo, la wacyigeliyo, meel waxbarashada loo furo. Walaal, intaas rajadu aad iyo aad ugu fiican tahay. Insha allah iyadana waa imaad doonta labada dhinac. Waxaa dagaalkamayo waa wiil Soomaaliyeed, waxaa dhimanaya labada dhinac. Walaal, marka taas bay ku imaanaysaa rajagelinta in loo wacyigeliyo oo si fiican loo soo dhaweeyo labada dhinac. Marka qofkii markii lasoo dhaweeyo wuxuu tilmaamanayaa waxa uu wax ku dhibaateynayo maxay ahaayeen. Marka ninka shiiqa u sheego waa ka degaa cindigiisa. Walaalka dhintay, dadka dhintay, dadka la baabiiyey maxay ku dhinteen waa ogaanaya markaas. Waa garta. Walaal, waa intaas, waa mahadsan tahay. Intaas waa fikrigeli. Waa tahay Cabdiraxmaan, aad umaadsantahay.
هلا أبو دريست. هلا السلام عليكم. هلا السلام ما قاعد يدينك. معنا عبد الله يوجو كريم داليو. معنا عبد الله بالارتداد هذا. ما كنت معلم مركو فرق وحنا رسي إذا سلوا يعني فكا ودمنا يبارك سومالي. يورك أو دجالما يبارك سومالي وسومالي واحد جلي. فريما هو تمر حوينا وجو وسومالي إيشي أنت محاسي أنا ليه إذا سرعت. وتحي مع عبد الله خدك يا كجوعي وحنا جينا انه دب اصوع دونا سي برامج او قيب قات هدا بدغي سياشا وحان جعلان لها ان مركه لو علي سؤاشا ميسكا نو سارن اي ايغونا ارتيدود كو عبريان سؤاشو وحي تحي محال لا غدبون دالنيرادا او دغالميسا الشباب محال لا غدبون دالنيرادا او دغالميسا الشباب دغيستيك ديسو وليبا وحو ارتيسو كو عبري كرا سؤاشاسي وحنا اصوع كرا تليفون كلمبر كيسو يحي ابر 6969 هدا بدغيستا ولا الوالد وين؟ ما قاعد يدقنك؟ ما قاعد محمد دقن وقاعد أقولك شو ناي؟ محمد بالاركتيد هذا؟ الاركتيد ده قال لا كواليش تام هو هو تعيال زيري. أها. مرجاني في البيت عندي ده أميري مسكرا إلين أو قوات دولي الشيان أو أنا سوماليس كبر كودونيس. أمم. هذا في البيت كان كريبة. بل لغي ساحة قد كتروا هلا ودريست هلا ودريست هلا ودريست لغي ساحة سيوة اسمق للا نحي بل مركان فرسمد هلاو دغيست صاحب ما قاعد يديقنك عبد الناصر يوسف احمد عبد الناصر بالاركتيد هذا ديال سؤال شلا سعد والله سعد هرتا انا غير ان الاستوديو انا وحا كفره سي كسو بحثن كرا وا والد تاغين يا هي نفس سو كسو بحثن كرا وا وحا سو بحثن كرا نكتب الى ونكتب نصيب كسو ساعد انت كان واصل بحثه جديد هو خبط خوت لا جر عم مركز لو توكتو طبعا الشارع وحي تي تفوز وانا اصبح عزيز ما بقف لنا مش اها ما اصبح الشارع عند الله خوف واصبح سكتة وخف البوها تخجر واجي عليها انو صبح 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 خف البوها تخجر وقتل الجنة هذي اركتها هذا محيطها امرك والله ان السعودي وانا قاتل السعودي ولا هاي لطليو لطبع ذهل كنت ان الحرير خاتل صبح لحايين إنك جد أعلن. واضح. أدي هذا ما استعد نصر. واضح. رجست أخذك كوجلان سوق بتها. لو رجست. السلام عليكم. عليكم السلام. ما قاعد يدقنك. نور بالاركتيد هذا اركتيد وحوا هذا اللي يرضى ادرى لميس الشباب وحن او باخا الى معناها السودان ودود السودان انت معناها لها سوق سوق الجسد انت نقول اها صباح الله هنيمي واحد كيستن وجستن سوديا واطا اركتيد وا ما حسنتها نور
qabihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Halo dhageyste. Halo Cabdirasaad Maxamed Tuuri oo ku sugan Saaxiib. Magaca iyo deegaanka? Cabdikariin Maxamed oo degan Kenya. Cabdikariin, bal aragtidaada hadii aad la socoto su'aasha. Wallahi horta Cabdirasaad oo marka horta waxaan leeyahay dhalinyarada oo xilkii ka tirsan xarakada. Horta marka Ilaahay ka cabsadaan. Runtii mar haddii la leeyahay jihaad ama mararka islaamnimo ama mararka diin laga hadlayo intaba waxay ku caddahay shareecada islaamka oo salimka ah. Runtii markaa fiirisano waxyaabaha ayaga ay sameynayaan ma dareemi kartaa in maaragta aysan shareecada aysan waxba aysan shaqo ku lahayn. Kuwa waxa ugu horreysa in qofka naftiisa oo asiid u dilo. Nabigeena wuxuu leeyahay xadiis saxiixa Bukhaari muslim ku yaala man qutila nafsu bishan cudubi yowmal qiyaamati. Qofka naftiisa ku dilashay ayaa ma dhunta asaashigaas lagu cadaabi doonaa. Waxaan leeyahay marka hororta Ilaahay ka cabsada kadibna inaa dadkiina Soomaaliyeed walaalihiina aada maaragta helan midoodiin oo maaragtaya jabaha aada kasoo baxdiin iyo maaragta meelaha cariiriga oo baahal galeenka ayaa marka kula talinayaa ee dowladdeedu isku soo dhiibaan. Dowladdana waxaa leeyahay dayaradaas maadaama ururkaasi ay u galeen baahi ee naftooda ay ka dareemayaan in ay maaragtaya mashruuc naftooda ku maareysana ayagana u sameyso oo maaragtaya si runtii waxaa jirto qaabkooda waxay leeyihiin caruur ay leeyihiin xaas ay leeyihiin waxay u baahan tahay naftooda in la maareeyo. Haddaba haddii markii isku diibaan la yidhaahdo xero cela gelinaha lagu xareynayaa waa goob dhaqan celina oo wax lagu baro. Haa, lagu xanaa dila laakiin intaas lagu ekeen keliya. Waxaa ugu soo koreysa ninka waxaa rabaa in asinada xareeyo dadkii noloshiisa ku hareereedayna waxaa rabaa in la kafaalo qaado oo dowladda ee maaragta dhaqaale ku bixiso. Waa garta. Marka waxaan sidaas ama isku diibi karaan oo maaragta waa mahadsanta Cabdikariin. Hello, dhageyst. Awral. Magaca iyo deegaanka? Magacaygu waa Axmed Nuur. Axmed Nuur miya? Axmed Nuur bal aragtidaada. Walaal madar hadda waa idin la xilliyaa, la shaqada loo ma xilliyaa, saddex toban darro inaan ka hadlo ma garad. Shabaabku waxaa la gudboon inay soo dhiibaan oo dowladdooda iyo shacabkooda oo jaar daray isku soo dhiibaan baa la gudboon ma garab. Dowladda waxaa la gudboon soo dhaweyn iyo afis inay u fidiyaan afiska iyo soo dhaweynta inay ku garboodaan dagaalkan inay maata iyadana ay ku garboodaan baa yaa fiican oo laga joojiyo. Dowladdana waxaa leeyahay inay muxaadarooyin qabtaan oo nimankaasi marka maartay maskax laga qalday in iska qod wax ka bedelaan oo muxaadarooyin badan ay qabtaan baa looda ayaa magarab. Waa garta. Marka walaal saddex qodobba ku soo dabeeraya waa maasan. Adaa mudan Axmed Nuur. Waa tahay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan joognaa, waxaana sii doonaa fursad labada dhageyste ee ugu dambeysa barnaamijka. Dhageystaha khadka ku jira, halo dhageyste. Halo walaalkay. Magaca iyo deegaanka? Sacdi Xuseen oo joogta degmada Hodan. Sacdi, bal aragtidaada. Sacdi khadka ayaa ka go'ay, waxaan rajeynayaa
إن أي مركز دب وصل لابطه سي أي النقطة اللي جالس أوضح برامجك. waa tahay dhageystaha ku jira qad kale oo dhageystay intaas ayaynu dhageysigaal ku soo koobayna qaybtii saddexaad ee barnaamijka bayaan tan iyo kulanti dambe sida iyo nabadgelyo